cabsidii ugu weyneed ayaa ka taagan deegaanka ka tirsan jubada hoose kadib markii dawladda federaalka Soomaaliya ay diyaarado ciidamo sida ka dajisay deegaanka halkaas ka tirsan Axmed Madobe dhaqaaqi ugu dambeeyay uu bilaabaysna ciidamo kale ayuu u diray Buule Haaji halka ciidamada dawladdu ay ku sugan yihiin halka la yiraahdo Ras Gamboni wararka ugu dambeeyay saaxbiyaal dhaqaaqa labada dhinac iyo suurtagalnimada in dagaal halkaas uu ka dhacay aan idin kula wadaagi doonaa barnaamij wareedkan muqaalka like saar share garee waxa aragtay qaybta hoose ee commentiga maanta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor waxay ka dejisay deegaanka lagu magacaabo Ras Gamboni oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose deegaanka afar ayaa dawladda federaalka Soomaaliya rabtaa inay gacanta ku dhigto waxa kamida halka lagu magacaabo Burgaabo Buule Haaji iyo sidoo kale halka hadda ciidamadu ku sugan yihiin ee la yiraahdo Ras Gamboni dawladda federaalka Soomaaliya waxay xoogeeday isugu geeyneysaa sidii ay awood ugu sheegay lahayd oo ay u gaari lahayd ciidamadeeda magaalada Kismaayo taasii oo cabsi weyn iyo walaac ku abuurtay kadib doorashada Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Madobe ayaa markii saddexaad isku caleemashubay oo waxa uu noqday madaxweynaha shanta sano ee soo aadan ee Jubaland laakiin taasii beddelkeeda dawladda federaalka Soomaaliya markii ay awoodi weysay in doorashada ay kor istaagto Axmed Madobe tallaabooyin military ayaa qaaday waxaana ay durbadiiba bilaawday in ciidamada ay ka dajiso deegaanka ka tirsan Jubada Hoose inta badan deegaanada hadda laga dajiyay ciidamada waxa ay u dhow yihiin fariisimaha ciidamada Jubaland ay ku leeyihiin Buule Haaji waxa suuragal ah in saacadaha soo aadanay dagaalamaan labada dhinac waxa sidoo kale ciidamada ka degay Ras Gamboni ay bilaabeen durbadiiba howlgalay dhaqaaqa military inkastoo ciidamadu saraakiisha hoggaaminayay ay sheegeen sababaha halkaas ay u tageen inay tahay in ciidamada admis ay kala wareegaan fariisimaha ay rabaan inay banayaan sidoo kale waxay sheegeen in halkaas ay u joogi doonaan la dagaalanka kooxda qawaarishta Al-Shabaab taa beddelkeeda Jubaland ma aaminsano in ciidamadan ujeedkaasi ay u socdaan waxaana Axmed Madobe uu bilaabay dhaqaaqii ugu dambeeyay xaaladda Jubaland ayaa aad u kacsan iyadoo oo la bilii la soo dhaafanayay mid aad u daran waqtigii ugu adkaa ee maraysa Jubaland sababtoo ah Axmed Madobe dib ayaa loo doortay maanta ciidamo ayaa laga dejiyay qayb ka mid ah Jubada Hoose awl sheekadu waxay ahayd gobolka Gado maalmihii la soo dhaafay dawladda federaalka Soomaaliya waxay isku day ka waday deegaanka ka tirsan gobolka Gado oo ay ka mid tahay balad xawiye sidoo kale Ceelwaaq ciidamo military ayaa laga dejiyay Ceelwaaq waxaana ay la wareegeen fariisimo dhowr jiha si la mid ah balad xawiye qorshe ay ka rabtay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa fashilmay waxaa sidoo kale shalay ay ku fashilantay dawladda federaalka Soomaaliya in wufud caalami ah iyo saraakiil ay ka degaan deegaanka kale oo Jubaland ka tirsan gobolka Gado sheekadu way ka soo tagtay markan Jubada Hoose ayay furumuhu ka furmayaan howlgalladuna halkaas ayay ka bilaabayaan arintan uma roona maqalkeeda dhagaa Axmed Madobe sababtoo ah Axmed Madobe ciidamada hadda goobta ay ku sugan yihiin waxa ay diris la tahay furumaha ay leeyihiin ciidamada Jubaland gaar ahaan deegaanka Buule Haaji oo ay u dhowdahay Ras Gamboni ciidamo kale ayaa lagu wadaa sida la sheegayo in laga dejiyo deegaanka lagu magacaabo Burgaabe sidoo kale duleedka Buule Haaji ayaa ciidamo kale oo sida gaarka u tababaran gaar ahaan ciidanka Gorgor laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan laga dejiyo cabsidaas ayaa ka taagan deegaanada Jubaland doorashadiina waa ay soo gabagabowday waana loo hambalyeeyay madaxweyne Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe Jubaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin isu tanaasul iyo walaalnimo waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii markii ugu horeysay Jubaland la dhisay mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay dib u heshiisiintii ugu horeysay ee Jubaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubaland oo ay leeyihiin inay dhistaan waxaa ugu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka labaad Sultan Cabdiqaadir Lugadheere waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baaley iyo mas-uuliyiin badan oo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Seed Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dalkii ka shaqeynaya ahaa dib u heshiisiinta gartayna Jubaland iyo waxay tahay sida loo dhisay intaa wixii ka dambeeyay reer Jubaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeya shalay baan idiin sheegayay Jubaland inay ka duwan tahay isteedyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasheekh Maxamuud dagaal dheer oo dhiig badan ku daatay baa ka dhacday
وحين نقطة دجال كذب إن قالوا هشيس كي أدوينا أديسوا أجريمنت أو قرية قطب مركع هيج بلا علق وعين أو كم إذا هيج بلا لما إذا شبا ليرة أو كم إذا هيج وكم إلجار أو كم إذا هيج وليدر أو كم إذا هيج دكدي يقرون كلح بلادي لجوه هيجي وحانو أقبلي دانتا دالكا يريتشو بلان إنو باهين إنه هلان بيسكي غرير اسمها دولة دول تاسان قصور نافنا انتي كدن بيسي وحين نغطي مركا عنا اسنو دولة دمدا دقالك الشباب كور شلي كهل ليي وعليسك أبو بضان هل كان ويالو ومدا حمسك ويالو ايا وحين نغطي انان دقالك دو بيدين قالو يضو مرغل بقى يريت تاكولا دولة فضل هل كان كيلين وحاكوحك تي دولة دي فرماتشو او يدانا آنقران اينا مرحلة دي يعني سلا صوم مرهي ايام عارضة دي اي ابورين يدو مانتا اي چوغان دادكي حلقاس معارضة داها لمن داد كم اذا وزير دا يحلوان نفقر عالكا او وزير سيرار او وزير كحبرشا دا حلوان حدك ايا هايا دادكي لبكور يسغال يتوانكي مروال بنا وحايا اندرها الدولة دي مدى الصوماليا انا اي نقطة دولة دي نمو kashaqaysay inay ka shaqeyso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dawladnimada Soomaaliya taas waan ula mahadcelinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yiraahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayn waxaan rabaa inaan hal erey oo kale ku daro kafta baha ahaado Jubbaland waa Soomaaliya waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla Soomaali baa degan Itoobiyana maaha Kenyana maaha laba kun iyo sagaal iyo tobankii dawladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Itoobiya isticmaasho Jubbaland la qabsado say rabta ay ka yeesho iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way ka sii jiro maanta dawladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa laba kun iyo saddex iyo tobankii wixii dhacay iyadoo maanta ay taalo in la yidhaahdo Axmed Wadoobe Kenyaanka keeni Kenyan baa sidan yeeli I'm not a Kenyan I'm Somali Somali baana waxa anaga Soomaalidi aan ku wada hadli weyno la Ethiopian aan aqoonin wala Kenyan aan aqoonin wala cid kale aan aqoonin Soomaali baana Soomaali askale waxay maanta maraysa waxaan oranayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda dib u celin dadkii reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen wada hadal baan diyaar u nahay dawladda kale ha ku wareegin maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyay Raaskaamboon iyadoo looga jeedo dagaalka shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013 shalay la isku laayo laakiin ma dhacayso Jubbaland waa Jubbaland maamul baa ka taliya maamulkaasi mas'uul ka ah lama aqbalayo ciidan ciidanka ahayn oo amniga la faragelisa dhibaatada geysata shaqo kalena gashana lama aqbalayo hadaba madaxweynow waxa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra'iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cid loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib darro waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaaraha Xamsow waxaan waa taariikh beri bay qodi doontaa deegaan baad ka soo jeedaa dad baad matalaysaa inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tiraahdo Jubbaland ma la dagaalamay burburinaya shalayna mayna dhicin maantana ma dhacayso kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayay kuwa kaa awood badan baa isku dayay dowladay ahaayeen kuwii farti igu yeedhayaana sidaa iyo sidaas laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garaysa ma dhacayso dib ha loogu noqdo wada hadal baan diyaar u nahay aan wada xaajoonno aan isu nimaadno laakiin ha laga daayo warwareega lagu jiro cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto madaxweyne kalena ma jiro anaa maanta madaxweyne ka ah amniga ciidanka amniga gacanta waay ciidan kalena ma jiro sidaa awgeed waan
هذا الكلمه حاليا بين الكلين الكتير ولكن كمان تجي الصومالي النمو وحان دوله كدي الصومالي نمو كوغلا دنكا كالي هدي ان ولا بنو دورشه جبل المانتا وحكا قبل سنتين مجالا كسماي وحان مرسد حات كسوبه حي احمد محمد سلام حمدوبي حبني معارك او غوريا مدحون شريف يا اوهم بلي وحان معارك كمركان اي احمد محمد سلام ilaaminka wax wara laga ma hayo dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan doorashada Jubaland wayna cadahay inay diidi doonto sida kol hore wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay u sheegtay Ahmed Maxamed Salaam Ahmed Madobe waxa uu ku soo baxay doorasho waxaan u helay konton iyo shan cod saddex musharax ayaa la tartamaysay mid ka mid ah bilowgii doorashada ayuu tanaasulay halka laba musharax oo kalena ay kula tartameen laakiin ugu dambeyn wareega koowaad ayuu ku soo baxay isagoo helay konton iyo shan cod saas ayuu ku noqday madaxweynaha Jubaland ee shanta sano ee soo aadan madaxweynaha ayaa ku soo baxay wareega koowaad ee doorashada waxaana uu helay konton iyo shan cod sida uu shaaciyay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jubaland natiijada soo baxday doorashada ayaa la sii ogaa waxaana Axmed Madobe la tartamayay laba musharax mid ka mid ah waxa uu helay 16 cod halka kan kalena uu helay 4 cod sidaasi Axmed Madobe ayaa ku guuleystay sida uu gudoonka ku dhawaaqay madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe hadal kooban ayuu jeediyay waxaana uu weeraray dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah waxa uu weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan Jubaland ka soo jeedo maalmihii ugu dambeeyay ay sahayeen Axmed Madobe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonto xubnaha mucaaradka oo ugu horreeya madaxweyne Shariif ayaa dhankooda bogaadin soo diray madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo ay tahay doorasho cadaalada oo rasmi ah madaxweynaha Jubaland shanta sano ee soo aadana waxa uu ugu hambalyeeyay dib u doorashadiisa sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa laga dhowr sugayaa in kastoo aan loogeen tallaabada goonida uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo maadaama uu ka aamusay doorashadii gudoonka baarlamaanka ee Jubaland iyo xildhibaanada Xasan Cali Kheyr Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale mucaaradka ayaa dhankoodu laga sugayaa tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadeeda ku aadan Jubaland ayaa sidoo kale la dhowrayaa sida ay noqon doonto dhanka kale hadii aynu eegno maanta faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhexmara deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose faahfaahin dheeraad ah waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaalyahanada ka tirsan iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya fariisma ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada dowladda dagaalkan waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaadka ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay weerareen ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada 14ka Oktoobar oo fariisimo ku lahayd halka la yiraahdo Janaale deegaanada kale oo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayay dagaaladu ka dhaceen laakiin jabuun ayaa lagu gaarsiiyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay difaaceen weerarka uga yimid dhanka Al-Shabaab ayna dib u celiyeen xubnihii duulaanka soo qaaday sidoo kale saraakiishu waxay tilmaameen in qasaaraha uu dagaalku lagu gaarsiiyay maleeshaadka Al-Shabaab welina ay sii wadi doonaan howlgallada bacsiga ee lagu bacsanayo farxadka kooxda xaaladda ayaa hadda degan waxaana guuluhu ciidamadu ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay halkaas ka dhacay gudaan saaxiibada halkaas aynu ku soo gabagabaynaya barnaamijyadeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.